dadweynaha ku dhaqan magaalada Burxe ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen sicir-olayaasha oo muddooyinkii u dambeeyay ku soo kordhayay magaalada Burxe ee xarunta gobolka Togdheer iyadoona shacabkani ay fariin u direen culimada diinta iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland iminka waqtigan inuu joogno arinta waxa lagu kalifay waxa lagu dhacay laba dil oo dadka noocaas aanu ka soo sheekayn doona ay noo geysteen waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya waxa hadaalad soo shubin naftaanu kaa qabanayna marxuun la yidhaahdo xuseen maxamed nuux ayay ku isticmaaleen falsafada noocaas ee jinkaa la adeegsanayo waanu u dhintay maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen burcoo dhimi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood rag baa jira badan oo istoogtay rag badan baa jiro badan oo ka horreeyay xuseen maxamed nuux oo isdildelay rag badan baa jiro guryahoodii dab uun lagu shidayo uu ku gubanayo warku way wada ogyihiin reer burco marka ay saas tahay waxaa wadana waxa weeyaan waxaan diinta islaamka ahayn marka maamulka dowladda waxaan leeyahay oo madaxweynuhu kow ka yahay ama dalkii diinta lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan oo waa la wada helayaa sidii wax loo baadhi jiray ha loo baadho ama dadku dee diin la'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dib mid waliba midka kale ha ku isticmaalo halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah hay-adaha nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi culimada awdiinka wasaaradda diinta iyo cuqaafta mas-uuliyiinta gobolka haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco sannadahan dambe waxaana degay wax aan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyigi aanay aqoonin hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog waxaa xaafadaha burco ka jira iyo magaalada burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan uu qofka bini'aadmiga ahi uu iska arkaa xabadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee ridilaya laakiin qofka bini'aadanka ahi wax loo adeegsanayo isagun baa og kaa loo adeegsanayun baa ogay ka bini'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga war haddaanu nahay bulshadii reer burco waxaana lagu mariyay sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bini'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo xariir maxamed koosaar